عبد الرساق خليف ما هاش شقاله نجا نو شقيه انبا بيلو شقيه انبا يساق ما شق انبا يساقو شقيه ما خبره ولا شقيه وحانو غاانسناي انانو مانتا هرغيسه سيده فروينو مانتا مدحوينه ولا جعلاي ددكيسو ان هرغيسه قيب كنقدان انغونو الله يبدا ان هرغيسه كانسنا ما هم ميل ددكو اي او سمن يهن ما فيي لو ما سينا ما هي حد حقبتكي لو ما سينا مناسيتي ميش وخ لغي قبن لو ما سينا حتى شقاله هوسادكي بان لو سينين كوما حسنا وجاله كوما حسنا عربسيو كما حسن عجبر هادانا دقالها كصباح كستم باكو يالا 10% كي لغم عليو 2000 كي ديغانا دلواس لغم عليو دقمدو دوا ديو ولي ميكري كلن تو عنا ونكسن داو ديال واحد كسو دوا تان ورايس جارة وانلا يالان دونا حقية كحيجان كبيها حسبقا معارض كوداني واحد مكو ورايسان دونا دعوة دلوسو غي قدوميها قلها وكلا دو سومالي لان iyo sidoo kale deegaanka allee baday oo kasoo jeedo xogayuhu markaasii oo sheegay inay ka jiraan dayacnaan dhanka baahiyaha asaasiga ah ee soo dhow ugu horeyn xogay een haldoorka dhalinyarada iyo xagaradka deegaankan aniga kasoo jeedo ee allee baday iyo deegaamada hoos yimaada waxaanu muddo badan ku jirnay talo een deegaankayaga iyo dib u dhaca ka taagana inaanu aad uga tashano ee alay baday 4 sano halkii taagneyd ka hor ayay wali taagan tahay talo badan iyo shuruutan aan wada shooray waxa aanu isla garanay in deegaamadeeda aanu ka soo goosano halkii aanu 2002 aanu qaybta ka noqonay ee ahaa himiladi gobol leeyahay Gabeelay waanu isu garan weynay een maadaama aanu isu garan weynay waxaanu isu waafaqnay inaanu deegaankayaga ay qayb ka ahaado een gobolka Maroji xamaa caasimada Hargeysa inaanu ku soo darsano wixii cod een iyo cudud iyo cud baan u hayno aanu caasimada la wadaagno go'aankaygii taladu waa taa waxaanu markaa golayaasha ay xuseeyso ee qaranka golaha wakiiladu qaybta ka ah wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqayna codsigaygaas markaa uu soo gaado dadweynuhu hay wada saxeexeen in sida ugu dhaqsiyaha badan amba ugu munaasibsan loogu aqbalo oo nu qayb uga haana bulshada caasimada Hargeysa hadii la hayna way xukaye maxaa go'itaankan aad u sababaynaysaa maxaa jira mabaahiyo aasaasiga ka dayacantiba degmadu jira mise tabashooyin kale ba jira oo ay deegaanada kale aan la qabine ee gobolka Gabeelay waa su'aal wanaagsan horta gobol Gabeelay markaad maqasho 2002 laba deegaan ama laba tuulo ama laba degmo laga bilaabay waxay ahayd degmada Gabeelay iyo degmada Alay Baday sida ay noognahay xeer ba jira xeer 2000 oo kale sanad walba 4.9 million ba dib loogu celiya gobolkii Gabeel lagu magacaabay dhaqaalaha dib loogu celiyo deegaano khaas ah lagu dhisa Alay Baday 4 sano ka hor waxay ahayd magaalo ganacsiyeed wili halkii bay taagan tahay waxyaabahaas aasiga basic needs-ka amba bulshada aasaaska waa sida caafimaadka waxbarashada iyo wadooyinka deegaankaygu ma helo iyo tuulooyinka hoos yimaada waa degmada ugu ballaaran deegaanka ugu ballaaran xukunta marka gobolka Gabeelay la yiraahdo degmada Alay Baday waxay ka mid tahay oo aad arkaysaa jaantuska ay ku xusan tahay buuga maali miisaaniyadda qaranka waa deegaamada ugu sareeya ee soo saara maxay ahayd miisaaniyadda qaranka laga rajeeyo kuma xusna wajaale kuma xusna arabsiyo kuma xusna agabar haddana dhaqaalaha ka soo bax kastan baa ku yaala 10% kii lagu maceliyo 2000 kii deegaanada lagu wasi lagu maceliyo degmadeedu waa dhiyo wali ma korin debadeed 100 degmo oo reereysan baa la sameeyay wixii aanu anagu xaq u lahayn anagu cidna ma dawarsanayno laakiin cashuurtii ka soo baxay deegaankayaga waxaanu qabnaa in degmooyin kale lagu dhiso oo degmooyin kale la geeyo mid qodobkaasi waxa uu qodobka halka wax qabadka way degmooyinka la geeyay xusuus kartaa maxaa ka mid ah degmooyinka anagu aan aaminsanahay dhaqaalaha ka soo baxay 1.5 million baa laga rajeeyay sanad walba inay soo saarto Alay Baday deegaanadan islaay waxba lagu qabtaa deegaan waa farweynayo Gabeelayo de leerkan badna leerka leera shigde wadooyinka lagu sameeyo badna xashiishka laga xaado waay anaga waxba dib nooguma soo noqdaan Alay Badayna wuxuu leerku soo dhaca maxay ahayd shanta galabnimo
كوبيو تمنك هبي نمنا ودمه وحي كسو بحي ميل لقيا دي قبشك واحد شرطة مشروع عقوينا على بديم كده حيالا ووضع وعلى إلهي خير هالسية مدحوني هورس سيرايو وهي ميلاد ذا لها يقدو ميا حد حسبيقا ودان حرس على حاجة حسن وقيبك حدد كده قاتشي وقت كان وموسى يمدي وضدي حتى ميزانية قرن كوالا قصاري dad kayga har suuqyada ugu waaweyn ee goobnimada iyo idaacada iyo waxa iyo maxay xaydeen kilalkayo reali badaba ugu badan ku ganacsada cashuurta laga qaado wax dib deegaankooda ugu noqdaa ma jiraan hooyada maanta alay baday ama deegaamada u dhow ku foolata baasheere saddexda lugood leh leeyahay bajajta ayaa iyadoo aan wadaba jirin u ah ambalaas farweynno 10 ambalaas ba lagii magaalada geebiley leeyahayna حافظ كستو كم إذا وحن كوري هم سيأتي باشيرة دكتور كي وينانو يلا أنا ويجا كم حمن لكن وحن نقمنا دقاليه كسو حروني ديجان كيجا إن ديجا مدا جارو حلو قبته وددان ودد حنوس ونقطة وددو عليس إن تان وموسى يمدو عليس وين بيدر إن تينا أنا وح ودر هريت بالله قديم وأنا وددان وارغني أنا جودهان قرن كم هي متع وح ربعنا كويرة دركو لين عمنا سبته ما يرك degmada gibilay maayir maxamed amin raaskiisa hoose reer dalal baa leeyahay waxay haystaan 72 position oo degmada gobolka lagu magacaabo isduwayaaliye madax xafiiseed iyo dawladnimadu waa power sharing ay ma aha in reer ahaan wax reeraha la soo hadal qaado waayo wax lagu qaybsado waxa jira reer waaweyn oo deegaanka ka tirsan reer kishil ilaada jira madigan gurgure waxa jira yabare waxa jirta maxay ahaydeen dalal bukhor wa samaroon guud ahaan imi kareer ay reer kale oo magacaabin hatta xil dibaane ku lahan jireen marka la isku wada geeyo raaska hoose ee maayir amin ayaa ka manaasib badan marka lama wada yeelan karo meeshii ما هم مال دتكو أي أسمين يهين ما في علو ما سنة ما هاي حقبة كيلو لو ما سنة ما ناسيت في ميشو حلاقي قبل لو ما سنة حتى هشق على هوسات كمان لو سنين waxaan ugu aansanay in aanu maanta Hargeysa sida farweynu maanta madaxweynuhu ula jeclaaday dadkiisu inay Hargeysa qayb ka noqdaan anaguna alle baday inaan Hargeysa keensanayna hadii ilaahay qadaro saasana anagu gaankaygu yahay in waxa jirta arin muran weyn dhalisay malmihii ugu dambeeyay lama labada cishee ugu dambeeyay waa daacwada laga gudbiyay ee gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirsaaq Khaliif Axmed oo isagu in badan golahaasi ka maqnaa maxkamadda dastuuriga ayaa la gaarsiiyay ee daacwad ku aadan gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland wala arintaas ka waran sidee kula muuqataa adiga Cabdirsaaq Khaliif Axmed gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland sida aynu wada ognahay waa qofka qura ee mudaxiliyadkiisa sharciiga ahaa ku fadhiya madaxweynuhu wuxuu ku fadhiyaa kursiga ku fadhiyaa muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn muddo kordhin chuchuba waqtigiisu wuxuu ka eegaa 13kii November inta markaan taa kaga gudbo waxaan u arkaa sharci darro Cabdirsaaq Khaliif ma aha shaqaale anaga noo shaqeeya amba beel u shaqeeya amba isagu ma shaqeeyo amba isagu shaqeeya ma habar walu shaqeeya waxaan u maleynayaa in anaga oo anigoo ku hadlay magaca deegaanka madaxweynaha aanu ka soo wada jeedno mar hadaanu madaxweyne ma laha haysanay madaxtooyada aynu fadhinay wasaaradda maaliyadda aynu haysanay gudoomiyaha maxkamadda sare aynu haysanay xeer ilaalinta aynu haysanay ciidankii aynu haysanay gudoomiyaha ee shaqaalaha aynu haysanay maadkii shaqaalaha aynu haysanay de waxba ma laha waxa kursiga ino dhinaabo wuxuu ahaa kursiga beesha dhulbahantahay ku fadhiyaane mar hadayn de qalankii dib bulshada u sheego waxa tirada meeshii boqortooyo loo bedelay marka boqortooyo aynu leenahay dadku nahayna la qaataan oo intii doorasho rabta hadaw qaa iska deeso hadii Soomaaliland ilaahay sidan ka dhigay oo cidba in qaban kareynin oo aynu meeshii inagu iska yeelanay hadii kala madaxweyne sharciga hal la ixtiraamo ninkan inaga inoo ma shaqeeyo deegaan buu matalaa sharci baad sharciga waad u kala sareysaan sida sharcigu yahay dastuurkii nidaamka hal la ixtiraamo qofka ugu sareeya inuu ilaaliyo ayaa ahayd madaxweyne waa adiga looma baahnayn dhaadeeg looma baahnayn inay ashkhaas ku muuqdaan marka aad ugu ixtiraamo weyd cid kale sharciga ixtiraamayso haddii qarshe jacayl
هذا ديك لاتي ما دو ده تاتي دو فلو هذا حيونا هذا جورد قرارات لكو ترى شيت كوكو ما فينا شيت كوكو ما فينا تاد قف بنان كشوك اللي شيت انتو هذا يقوم بخسارة كوجاري مركاو عم قلنا شرعي حلو قصور نقضوا عبد الرساق ما هالشخص فضت أنا كشخصيا حزبي هان مركا لقي ما دو وحن قبا ديجا مدى وكسو تشيدو بريج كا سومال لان انت ذاك لك حرية إلا إمك إنه سقيا وقفك قرى إيه بقول كي بالله بقول حتى بقول كي بقول ما بقول كي بالله بقول هايستا كالسوني دي ديجان كيس ما أنت وسير كا ورفافينت يحل دبا أنا دقار ماشي تشو جاي حتى ديجان كي ما تجي كران يسقوا لكنه راح فديا حل عدك بودك كيس الله صفتي حل عدك بودك كيس الراعي ماذا حوينا عديقة إيا إنتان كلامت كي سببتها عاد مر والبا نوغا دلبتها إنان مجاهد دينا قوصانا دا يدين كوبا يدين كوبا يمسين داد كيرا إلا اللاينا يو آيات صور رعادين بحا يقول دي إزا داد كيسو ديكي سو دادانا يو إنو راعو ما وحاج على إذن إنو هل كان كاك إيو شرابك كوعنو ما وحاج على إذن إنو إنغي نلو تشوغو داد كيسو ديبات كودا عيسو وإنغي نلو تشوغو وقفك قرى مانت بريج كها حلك قرى ويان أنا وحنو أركا تلابا دا سيحدي أي دعو إنو سومال لن تيدي كلي أم بابيشي دحي إنو سكوا فغني إنو ديغان كاف فصحنو هدينو فصحنين وحبي إنو كور وريجن عبد الرساق خليفة ديغان كوغن إنو غصب بحنو إنو إنتي إنو هدي إنتي إنو غين اسمام الله إنو غين ترتنو هدي كلا لكن سومال لن لو ذليه أو قروح بدن دك ويل قد بس نينشرين أي نو رمنو يينان حري غاير سي حري اينان غيمن واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها